Assalaamu calaykum walaalahay qaaliga ah, waan salaamay meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtiin. Walaashiin Hinda kanaalka igala socotiin waa Simply Hinda. Maanta waxaan la wadaagi rabaa nashqad yar oo fudud, ayadana nashqadii cilaan barashada ka mid ah. Daawasho wacan, haddana saan inoogu bilaabanaysaa. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqanaysid kanaalkayga oo ku mahadsan tahay soo booqashadaada, fadlan subscribe ii saar. haddii aad hore igula joogtayna like iyo share iyo comment. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.